ragga noocan ah amase dabeecadahan leh dumarku kama helaan. Haddaba adigaagan imika muuqaalkan daawanaya dabeecadaha noocan ah ma leedahay? Haddii aad leedahay, dumarku kama helayaan marnaba mana ka helaan ragga noocan ah. Daawade, soo dhowo mar labaad, waa aniga ah Nadir Said. Kow, hadoo la cadeyn madaxanaha ruuxin marka aad gabadha dhageysanayso. Haddiiba ay dabeecadaadu tahay marka aad gabadh la hadlaysid inaad u dhoola cadeyso madaxana ruuxda sidii inaad u heelan tahay, waxay ka dhigan tahay inaad qiimahaagii hoos u riday oo aad lumisay. Dumarkuna kama helaan ragga noocaas ah. Laakiinse ninka aan dhoola cadeynin amase in yar dhoola cadeeya wuxuu u muuqdaa nin taf ah oo adag, wax badanna maskaxdiisa ku jiraan. Haddaba jooji dhoola cadeynta faraha badan leh ee bilaa karaamada kaa dhigaya, nuxurkana kaa qaadaya. Laba, haddii aad tahay nin hadal badan oo wuxuu doono iskaga hadla baraasuqna ah, hadalkiisana wax xikmada aysan ku jirin marnaba, dumarku kama helaan ragga noocaasa. Haddaba haddii aad tahay sida, iska bedel dabeecaddaas oo noqo nin hadal yar, hadalkiisuna xikmad uu leeyahay. Wax badanna aan sheegin, wax badanna aan ka hadal, oo run ahaantii gabadhuna ku wareerto waxa qalbigiisa ku jira. Saddex, nin qajilaad badan oo xishood badan. Haddii aad u muuqato mid markuu dumarka la hadlaya ka foorsada kana xishooda, waxaad ogaataa gabadhu haddii ay sidaa ku aragto inaad tahay mid xishoon ee kana foorsanaya inay kugu maadaysan doonaan dumarka oo ay kugu qusqusli doonaan agtooduna waxba kama noqonaysid. Haddaba sida haddii aad tahay ma jecla dumarku ee beddel dabeecadaas. Isku kalsoono, ka takhallus warwarka badan, ka takhallus qajilaada badan, oo noqo nin markuu hadlayo kor eegaya oo welibana isku kalsoon. Una soco si kalsooni leh ficil kastood qaadaana, ka turjumo kalsoonidaada. Kalsoonida naftu waxa ay ragga ka dhigtaa mid ay dumarku ka daba dhacaan. Afar, wax muhiimada ha siinin fikradaha dadka kale oo ha tixgelinin go'aamada iyaga ka soo baxaya. Haddii aad tahay nin dameeridaan raacdaya oo qof kastaba fikirkiisa u tixgelinaya lana qaadanayo qof kasta qalbigiisa wixii ka soo baxa, run ahaantii kama helaan dumarku ragga caankaasa ee bilaa go'aanka ah. Noqo nin go'aan leh oo fikir kasta amba wax kasta maskaxdiisa ku jira ku dhaqaaqa lagana hor istaagin. Shan, aad ha u farxin marnaba, hana tusin dareenkaaga iyo qalbigaaga waxa ku jira. Haddii aad tahay nin dareenkiisa banaanka dhigaya oo wuxuu ku farxayo marka loo sheego farxaddiisa oo dhan muujinaya, dumarku marnaba kama helaan ninka saasoo kale ah. Noqo mid aan qalbigiisa wax ku jira aan la garan karaynin iyo dareenkiisa. Iska ilaali inaad u farxdin marnaba si aad ah oo banaanka aad dhigtid farxaddaada oo dhan si loo wada arko. Marka aad soo bandhigto dareen aad u yartani, waxay dadka u muujinaysaa in aad tahay qof aan loo geli karaynin. Tanna waxa ay gabadha fariin u diraysaa in aad tahay nin aan si fudud lagu heli karaynin oo aad aad uga qiimo badan tahay, qaalisan tahayna. Commentigana noogu reeb dabeecadaha aad tahay iyo kuwa aad rabtid ba inaad iska bedeshid. Dumaro, idinkuna commentiga noogu reeba ragga nooca aad ka heshaan iyo kuwa aad necebtihiin, se qodobada aan soo sheegay sax miya? Idinka commentiga nagula wadaagaya. Waad ku mahadsantay haddii aad nala socotay muuqaalka dhammaadkiisa. Sharaf korkaaga ha ahaato haddii aad ka heshay fiidiyogan, fadlan like saar si uu dad badan u gaadho. Shergareena muuqaalkan. Thank you.